waxaan doonayaa saak halkeen kaga hadlo nin aanu saaxiibannahay tolannahay oo la yiraahdo Ismaan Maxamuud lagu naanayso Boqorbuur Madow. Boqorbuur Madow muddo sanad iyo badh ayuu nala soo hadlayay. Wuxuu sheegayey oo noo sheegayey waxaan ka soo qaadayaa abudow baan joogaa ama Imaaraadkan joogaa. Imaaraadka hawl baan la wadaa, hawshaas oo ah inay lacag igu soo siiyaan aan keeno Muqdisho, lacagtaas oo lagu ridayo farmaajo. Marka lacagtaas iyo hadalkiisa waqtiyo badan ahaa, waxa dhacday mararka uu maqlo inaan odayaasha dhaqanka ama la kulanay madaxweynaha iyo madaxda dowladda sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wuxuu lahaa waxaad la kulanteen nimankii aan doonaynay inaan lacagta lagu laayo la rido, Imaaraadkana hadday arkaan kulankiina lacagta way iga joojinayaan. Annaga waxaan markaa ugu jawaabaynay annagoo yar waxaan joognaa Soomaaliya, madaxduna waa madaxda iyadii, haddii maaragtay ay codsadaan inaan la kulanno iyo haddaan anagu baahnana waa la kulmaynaa. Marka wax shardigaa ku xidhan dee iska badaa Soomaaliya ha keenin. Marka ma aanu maaragtay aqbalaynin hawshaasuu muddo badan dabada ka soo waday. Annagu ma xaqiijin karo in ay dhab tahay oo dowladda Imaaraadku ay Cismaan Maxamuud Boqorbuur Madow ay heshiis la gashay iyo in ay war kale ay tahay. Marka oo warkaasoo aanu maaragtay xaqiiq ahaan ma caddayn karo. Ugu dambeyntii dhowaan ayuu xabar yimi isagoo markii hore annaga noo sheegay inuu u socdo caruuruu dhalay inuu shahaadooyin halka uga doonayo, laakiin markii dambe dad badan buu la kulmay. Waxaa ugu dambeyntii lay sheegay inuu yidhi halay geeyo madaxweyne farmaajo. Madaxweynuhu uu lahaa lacag baa Imaaraadku aan uga soo qaadayaa oo Imaaraadku ku bixinayaa oo isoo dhiibayaa oo aan ku ridayaa kula dagaalamaya inuu la kulmay ayaa markii dambe aan ogaado lay sheegay. Marka waxaa leeyahay Boqorbuur Madow, dee bahashu waxay kaaga baahan tahay inaad ururiso oo dhinac isugu duwato. Ma garanayno lacagtuu sheegayay meeluu geeyey, ma garanayno inuu xabar keenay iyo inuu weli aan maaragtay keenin. Marka waxa aan leeyahay horta sideedaba arrintaasi waqtigan oo xilli doorasho ah Soomaaliya waxay ku tahay, haddii ay jirtoba carqalad iyo dhibaato ayay ku tahay dowladda Imaaraadka oo aan walaalahanahay. Waxaan uga digayaa in arrintaas uu sheegay Boqorbuur Madow oo dalka Imaaraadka degan in ay tahay arrin khatar ah. Soomaaliduna waxay tiraahdaa waran kugu soo noqon doona lama rido. Soomaaliduna waa dad ciddii godob ka gashana taqaan, ciddii abaal u gashana taqaan. Waxaa leenahay arrimaha noocaas ah Soomaaliya lagu carqaladaynayo ha u soo dhiibina cidna, hana sabaynina. Siiba Cismaan Maxamuud Boqorbuur Madow oo aan ilmaadeernahay yaaru idinka arrintaas dhibaato idinku geysan, Soomaaliyeedii yaanu dhibaato ugu geysan. Waxaa leenahay arrintaas waa inaa sida ugu dhaqsaha badan faraha ugala baxdaan una joojisaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas kula socoto, fiira u lahaato, il dheerna kula socoto si aanay dalka u soo gelin lacagtaa uu sheegay Boqorbuur Boqorbuur Madow. Oo imaatinkiisa laftigiisii doorashadii aqalka sare aanu meelo badan ka dareemaynay lacaga meelay soo mareen aan garanayn, oo meelo lagu hadalayay ama meelo ka socday ma naqaan isagu keeya iyo meelo kale laga soo dusiya garan mayno. Marka iyadoo hadda la gelayo doorashadii aqalka hoose oo maaragtay aad u ballaaran hawsheeda leh, waxaan dowladda ka cod u soo jeedinayaa uguna baaqayaa kana codsanayaa in arrintaas ay maaragtay fiiro gaar ah u lahaato, kana digtoonaato, lana socoto wixii macluumaad ah ee ku saabsan arrintaas. Intii aanu xiriireynay Boqorbuur Boqorbuur Madow, aanu Imaaraadka ka xiriireynay wixii macluumaad ah ku saabsanna, waxaan u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqaalada leh iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha insha Allahu tacaala.
وأنا كدي هنا وحدة لوجود رتمان الصومالي وماها أرين لو خل خلقين أيوه قبسو ميدا دور السدة وحسبنا واحد لا يعي سوالي اللام بعد أول على تاني وضد لا يعي أول على تاني وحبلا بيزور سوالي اللام كاتر سنة يعني حد ما تكتي مرات كاتشوكتا مغديشو يو كوفرت الصومالي عاصمة الصومالي أنا تومنا دباتك له هك هك جيلين oo marka hadal aan noqonin in Soomaaliya oo dhan ka irroob aan noqonin taasna waa iga naseexo intaas markaan uga gudbo boqor Soomaan buur madow iyo lacagta uu wareejinayay ee leeyahay Imaaraadkan ka soo qaadaya sanadkii barka markaan uga gudbo kana jigo si oo aan cod dheer kaga jigo arintaas laga yaabo inay suuro geli karto dhicna karto arintan la sheegaya khatarna ay keen karto hadii aan laga digtoonaan waxaan iyadana aan tilmaamayaa nin kale oo la yiraahdo xilbaan hore aha Maxamed Cabdi Xayir Maxamed Cabdi Xayir waa nin aan isku beelnahay waa nin aan odaygiisi iyo boqorkiisi aanahay waa nin anigu xilbaanimada iyo wasiirnimada 12-kii aan anigu soo qoray xilbaanimada wasiirnimada aan la raadiyay waa nin 20 sano xilbaan aha inta badan wasiir aha ayaan daro maareeyaha waxa uu ka kori waayay oo uu hore uga mari waayay sida siyaasiinta kale uu ka hana qaadi waayay in markasta oo doorasho la gelayo uu ka soo bilaabo halka ugu hooseysa oo beesha kala qaybiyo oo uu guntado una diyaar garoobay isu diyaariyo burcadnimo ah inuu boolo kuraasta inuu dadka dhibaateeyo inuu beesha kala qaybiyo iskoor keeno waxa cid walba ay mararka tahay oo madaxda Soomaalida wada ogtahay Soomaalidu wada ogtahay beesha caalamka ogtahay 2016-kii wixii dhacay iyo wixii maareeyay sameeyay wuxuu sameeyay aftuub uu aftuubay odayaal dhaqan oo waliba aniga guriga degana ka aftuubay waxa ka dhashay dhaawac waxa ka dhashay xarig waxa ka dhashay dad dhintay oo ilaa hadda aan lahayn cadaaladna aan helin laakiin isu leeyahay sidii gran tahliil meel ay mareen aan lahaynin marka waxaa soo dhan isaga ayaa ka dambeeyay waxyaabo kale oo la sheegayay oo anigu hadda aanan media afka ku balaadinayna waa jiraan marka ninka burcadnimada sameeyay oo cadaaladda ilaa hadda loo leeyahay oo ay ahayd in maxkamad la soo taago oo cadaaladda lagu xisaabtamo laakiin ilaa hadda aanay suuro gelin in cadaaladda la keeno cadaaladda la hor keeno welina isku dayaya inuu mar labaad ku noqdo ama uu sameeyo burcadnimadii waxa weeyaan waan ka digayaa madaxda Soomaalidana waxaan uga digayaa dhammaantood xukuumad iyo xisbiyadaba ama mushruuciintaba mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo hoggaamiye kasta oo siyaasadeed oo Soomaaliyeed waxaan uga digayaa in ninka burcadka uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa xisbi kasta iyo xafiis kasta uu galaana wuxuu ku yahay dhibaato caalamkuna waa ogyahay annaguna waan aragnaa wuxuuna ku noqon doonaa caqabad cid kasta oo maaragta xafiiskeeda ku soo dhaweysata weliba xafiiskaasuna iyo hogaamiyahaasuna hadduu dowladda yahay iyo hadduu maaragta xisbiga mucaaradka yahayba ma guuleysanayo waxaan ogahay ficilada uu sameeyey iyo dhaqankiisa iyo wixii dhacay laga soo bilaabo 2016-kii ma guuleysanayo waa qof dambiilaha waa qof burcada waa qof maxisooda waa qof dhibaato badan u geystay dadkiisii iyo dhaqankiisii iyo beeshiisii waa qof aan ka gaban hagardaamada dadka xariga iyo dilka iyo aan ka gaban oo aan marna aan ka joogsan waa qof aan ka korin 20-kaas sano inuu maaragtay siyaasadda kor u kaco oo hankiisa kor u kaco hoos uun taagan uu mar walba siiro ka soo baraabaya iyo maalintaas tolahay iyo muusanow iyo qabiil hoose iyo kala qaybin dadka iyo waxbaan caleema saaraya suldaan baan ridaya suldaan baan samaynaya lama arag oo taariikhda Soomaalida dhaqanka Soomaalida kuma jirto qof inta meel la soo taagay miiriyaha la yiraahdo waa suldaan caleema saaray haddana waa suldaankii guud haddana waa suldaankii geeska Afrika dhaqanka Soomaalida kuma jiro waa nooc xornimo oo baxalnimo oo xishoodara kuwa maaragtay uu ururinayaana waa kuwa la galay aftuubkii iyo burcadnimadii 2016-kii
dhamaantoodna annaga sanayaal bay noo yihiin, isaguna waa eedaysane, budhcadnimaduna ay ku caddahay, caalamkuna ogyahay, oo beesha caalamkana ay ka hadashay, siyaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalida ee xilligaasuna ay ka hadleen, cidaan ogeynina aanay jirin, wararkiisiina iyo dukumentigii xilli iyo dembiyadii dhacayna qoraalkoodii maxkamadahan u gudbinay iyo xeraarinta gacantana waanu ku haynaa. Haddana xeraarinta iyo maxkamadaan u gudbinaynaa ninkaa dembigiisa iyo ciddii la gashayba waxaanu ka digaynaa dhibaatadiisa iyo cidina inaanay ku sirmin ayaanu ka digaynaa. Doorashadana waxaan rajaynaynaa in laga ilaaliyo cid kasta oo carqaladaynaysa oo mushkilad iyo carqalad ku ah iskana horkeenaysa dadka xaalad iyo dhibaato abuureysa ayaan weliba xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu madaxda u yahay aan maarta usoo jeedinaynaa aniga oo ra-iisul wasaaraha uga mahadcelinaya dadaalkiisa iyo niyad wanaagiisa iyo sida cadaaladda maaragtay ilaa hadda uu doorashadu u dhacday tii aqalka sare. Waxaana u rajaynayaa taa aqalka hoosena inuu sidaa maaragtay wanaagsan uu u maamuli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.